gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo ku xigeenkiisa ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guddi buliska iyo guriyeynta iyo agaasimaha cusub ee dhawaan la soo magacaabay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee jubbaland ugu horeen mudane maxamed mursal xirsi agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo agaasimaha cusub mudane cabdishukri cumar carba ayaa ka hadlay munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen wasaaraddu waxay ka soo bilaabatay xafiis la'aan iyo history dheer bay soo martay 2016 ilaa maanta agaasimayaasha guud 2017 bishii abriil kowdeedii ayaa agaasimihii guud ugu horreeyay wasaaradda loo sameeyey wuxuuna ahaa agaasimi maxamed weli sidaan sheegayna aniguna waxaan imid abriil 2022 cabdishukri wuxuu noqon doonaa agaasimihii saddexaad ee wasaaradda howlaha guud ee yeelato tan iyo xilligii la aasaasay hadafka guud ee wasaaradda waxay tiigsanaysaa waxa weeyaan horumarinta dhismayaasha danta guud horumarinta magaalooyinka horumarinta maaraynta dhulka horumarinta iyo isku xirka wadooyinka iyo xaqiijinta hoy u samaynta bulshada iyo guriyeynta afartaa tiir ee waaweyn weye wasaaradda waxa ay ku shaqayso ujeedooyinka guud ee wasaaradda hadda markii loo fiiriyo istraatiijiga iyo national development planka ujeedooyinka ay wasaaraddu leedahay waxaa weeye samaynta siyaasado iyo shuruuc la xiriira waajibaadka wasaaradda diyaarinta naqshadaha magaalooyinka iyo xaqiijinta fulintooda in masterbalaano ay helaan dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka jubbaland horumarinta mashaariic hoy u samayn iyo guriyeyn sida kan xalka waara oo ah hadda mashruuca ugu weyn oo dalka oo dhan ka socda oo dib u dejin loogu samaynayo barakacayaasha ku dhex nool magaalooyinka sidoo kale wasaaradda waxay iyadana ujeedooyinkeeda ka mid ah inay horumariso ilaalinta tayada qalabka dhismaha iyo agabka dhismaha midka maxalliga gudaha ka soo baxa iyo kan dibadda laga keenay ee kasoo gala dekedaha iyo xuduudaha kasoo gala waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasime maxamed mursal sida quruxda badan iyo hawsha baaxadda leh soo qabtay iyo sidii wanaagsan iyo warbixinta waafiga nooga siiyey howlihii wasaaraddu u qabsoomtay muddadii wasaaraddu u joogay waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiya wasiir cabdiwahaab oo isagana xaqiiqdii aan horey usoo wada shaqeynay wasaaradda ganacsiga markaan wasaaradda ganacsiga lagu wareejinayay muddo 2 sano iyo bar ka hor wasiirkan ugu tagay wasaaradda isagoo aan soo wada shaqeynay isna waan u mahad celinhayaa shaqada quruxda badan ee wasaaradda howlaha guud ugu soo kordhiyey intaas kadib waxaan rabaa sidii horaan loo sheegay dowladnimada waa qoris ku dhiib agaasimaha iyo wasiirkiisa iyo tiimka wasaaraddaba shaqo qurux badan ayaa qabteen gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee jubbaland siyaad ibraahim maxamed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey sida quruxda badan ay u shaqeeyaan wasaaradaha jubbaland annagoo guddiga hadaa nahay farxad bay inoo tahay inaan nagala soo qayb galno xafladan xil wareejinta ee kooban waxaan aad ugu faraxsanahay muddadii yaree koobneed agaasime maxamed mursal uu joogay wasaaraddan shaqooyinka baaxadda leh uu soo bandhigay uu qabtay u suurta gashay inuu qabto muddadii yaree uu joogay waxaan leeyahay waqti badan haddii la siin lahaana inuu intaas ka badan uu qaban lahaa agaasime waa ku mahadsan tahay in bedel uu yimaado ma aha wax qofka shaqaalaha rayidka isagoo uu dooranaya waa nidaam dowladeed oo dhisan loona baahan yahay haddii jeer in isbedelka shaqaalaha rayidka dhexdooda uu yimaado wasiirka wasaarad baa lagu soo bedelay haddana wasaaraddanu joogaa berina waxaa laga yaabaa meel kaleta in loo bedelo marka bedelka shaqaalaha dowladda la kala bedelayo waxay kordhinaysaa aqoon fara badan iyo waayo aragtina badan bay keenaysaa agaasimuhu wasaaradda beeraha markuu joogay wuxuu ka hadlay barnaamijka beeraha uu ka hadli jiray qaabka beeraha loo bacrimiyo ka hadli jiray daawooyinka beeraha la siiyay iyo qaabka cayayaanka loola dariro ka hadli jiray laakiin maanta wuxuu ka hadlaya wadooyin la dhisay iyo guryo la dhisay iyo wuxuu ka hadlaya injineernimo marka waxaa weeyaan khibraddii iyo waayo aragtinimadii uu lahaa yaa u siyaaday oo hadda wuxuu aqoon ka faa'iday wasaaradda howlaha guud cabdirasaaq xasan warbaahinta jubbaland kismaayo